السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو زينب علي مركلة سولابتي فضلا دايقو عسبته سبسكرايب لايك شير اي كومنت أصحابتنا لبداق انت هور إلي جوكتين وحاني ليه ومهدسنتين maanta maxaa sameysanaynaa honeycomb mise rooti farmaajo iyo caanihiisa. caanaha macaan sidii loo sameynaa waan tusayna koo dukaanka ka doonanin bat aniga farmaajo ma isticmaalayo rootiga bisa isticmaala aa sameysana. meeshaas maxaa ku haystaa saddex koob oo bur ah, 3 qaado oo sokor ah iyo hal qaado caano booro. caano booraha muhiim waa ay nooc rooti hadaa sameysanaysid caano booraha waa lagu dartaa rootiga muxuu ka dhigaa soft iyo tender oo ka dhigaa kaala arag waaye. iyo nus qaado oo qamiirka waxay ku xirantahay meeshaa joogtid iyo cusbo yar. rootigan ukuna iskaga darin, ukunta way adkeysaa iyo biyo qandac koobkaas isticmaala oo buuxdo oo biyo qandac. biyaha muhiim oo qiyaastiisi maxaa rootigaad ilaa meesha rabtid inuu gaaro si rooti jilacsana u sameysatid. marka isku soo xasho maxaa isticmaalaa qaado blue band mise butter. hadaa rabtin hadee ku oolina saliid waa isticmaali kartaa, bat hadaa butterka ku dartid mise blue band hadaa isticmaashid wuu ka dhadhan fiican yahay. marka isticmaali saliid waa ka rootiga saa ujeedin waa soo xashay kaala arag taqriiban 15 daqiiqa rootiga soo xashay. natiijadan hadhow waa arkaysiin. xashitaanta hadaa ku dadaashid wax qurux badan aa kuu soo baxayso. soo maxaa dhigaynaa 30 daqiiqo saliida kor ka marina 30 daqiiqa meel iska dhigaa si uu qamiirto. rootigan 2 jeer inuu qamiiraa la rabaa. meeshaas maxaa ku haystaa 3 koobka Soomaalida qof walba gurigiisa yaalo oo caano ah. caanaha dib dheer ma ku karinaysid, dib hoose ma ku karinaysid, dibku waa inuu dhexdhexaad ku ahaadaa. sorry guys waa ilowinaa sokorta kamerada markaa sokorta ku shubaa kamerada way iga dinsaneed ay totina duubaayo. soo sokorta maxaa ku shubay Soomaali koobka oo shaah lagu cabo qof walba gurigiisa yaalo oo halfna ma aho adig quarter meelahaas wax yar mana halfna ma ka dhigin wax yariisna ma ka dhigin dhexdhexaad quarter ka dhigin. markay caanaha wax yariis soo qandacaana ku shubay. caanahan muxuu baahan yahay markaa sameysanaysid dulqaad maanta dhan inaa walaaqdid aa kor taagnaatid ee u baahan tahay. caanaha waa ujeedin hadaa meeshay ka bilaabanaysa mar walba marka kasii dambeysa caanaha way sii yaraanayaan. maxaa lagaa rabaa caanaha dukaanka camal kasoo gadinaysa sidaas camal inay u cuslaadaan. soo ma laga dheeraado maanta dhan qaadadaa lagu walaaqaa dibkana iska dheereenin yoona kaa gaabanin. saa ujeediin waa kan burku waa noo soo qamiira haddana xashitaanka 5 daqiiqa meelahaasaa ku celina. burku dhan waa isku celcelinaa jilaac kaala arag markaasaa ku kuusaneynaa. intaa saacada markaa burka ku kuusaayo foornada waa sii shitay 180 aa shitay kor iyo hoos. muhiim waa foornadaada inaa ciyow shidatid. marka burka asigoo foornada kuleel noqonin ha ku shidin ha gelinin. muhiimad maxaa waay foornada markaa burkii waxaa sii xaxashanaysid foornadaada sii kulaato. inkastoo burkan hadaa markaa sameeyo hadan waa la qamiirinaa 30 daqiiqa camal yaryariisaan u sameynaa. burkan yaryariisaa loo kukustaa koos hadhowna qamiir labaad markuu qamiir mis marka foornada gashan way soo fuure. soo wax weyn marax waaye wax yaryariis hadaa ka dhigatid yariis zaaid hadhow ma noqona kaala arag qurux isla simanay noqone. soo saasaa kusoo wadeena insha Allah kuskuuskaas yariiska. meeshaasna waxaa soo marsaday saliid iyo bur si igaga dhigin. foornadeyna waa sii shitay caanahan geeska u saareen. soo sidaanaa kusoo wadaa ilaa dhammaadka insha Allah isla socod wanaagsan. التي تخرج بمكياجها ليست محجبة، التي تخرج جزءا من شعرها ليست محجبة، التي تلبس البنطال دون أن تغطيه بثوب ساتر ليست بمحجبة، التي تلبس الملابس المخصرة ليست بمحجبة، التي تلبس ملابس المزركشة والزينة وغير ليست بمحجبة. لا نضحك على أنفسنا، وهذه نصيحة من القلب لأخواتي وبناتي. ليس هذا هو الحجاب. الحجاب هو الذي يستر الجسد. نحن لا نتكلم الآن عن تغطية الوجه والخلاف في هذه المسألة، ولكن نتكلم عن الآن الشيء الذي أجمع عليه العلماء واتفقوا عليه،
واتفقت عليه الأمة. asxaabteedii weli waa kuskuusayaa videoga boobsiisa ku fur haddii kale waa lagu caajisaa videoga markuu dheeraado video dheer dadka way ku caajisaan soo tartiib maxaa fiican intaa isku sinteed waa kasoo ujeediin kulli waa isku soo wada sima kuskuus isla egaa kasoo dhigay haddana waa dabooleysaa 30 daqiiqo foornada maadaama ay ku kulaatay waa diminee foornada gashanaysa ciyow hadaa degdegsan tahay foornada hadaa ay kuleysa waa diminee foornada gelinee dhaqciyo markaas oo ku soo qamiira bad foornada ha ku shidan kood inay qamiir 2 times inay qamiirta laga rabaa 2 mar soo foornada gelina markay soo qamiirto kor ukun ma laga mariyo burkaan maxaa laga mariyaa caano waa kaan sida nii sheegay si qurux badan ay soo wada qamiirtay kulligoodan isku size waay soo caanaha si fiican u marinay mid wal maxaa la rabaa caanaha inay gaarto hadan foornada waa ku soo celinay waa shidee hadaa la rabaa inay si fiican u kulaato make sure foornadaada inaad taqaanid because foornooyin qaar maxaa la shidaa 20 ani hadda 30 daqiiqo ay u kartay 180 kor iyo hoos foornada yaraa isticmaalay dad qaar foornadooda slow tartiib ay wax u karisaa dad qaarna dhaqso wax karisaa soo qof walba mar walba fiiri wax hadan foornada daagalisid bur ku saabsan maanta dhan ha furfurin dabeeshay arkin soo hadaa furfurtid wax sidaa rabtid ma soo baxayaan soo foornada kor iyo hoos siishida kana warhaay foornada hadii tartiib wax u karinayso rootiga foornada gelinayna markay soo karta isku soo laabanayna insha Allah caanihiina waa kaas sidaan ku soo bixin sida quruxda badan wax kale ku darin waa sokor iyo caano 3 koob oo caano iyo quarter sokor quarter cup oo sokor waa saan quruxda badan ee ku soo baxday midka dukaanka yaalo waxba kaaga ma maqno waxa gacanta ku sameystida ku qancay ogtay wixii lagu daray ilaa nadaafada lagu sameeyo waa kaas muhiimada maxaa way caanaha markaa sameynaysid inaad dulqaad yeelatid maanta dhan istaagnaatid walaaqdid qaadada ma laga dhaafo soo waa kan sida quruxda badan caanaha 3 koob caano intaana ka soo baxday soo caanaha way evaporate gareynaan maanta dhan inaa walaaqdid mar walba maxaa ka ogaanay caanaha waa qaaday gacmahaada wax yariis qaadada ka soo qaaday gacmahaada fiin hadii ku dhigayso waa kaas diyaar waaye maasha Allah tabarakallah rootigeena sidaan quruxda badan ay ku soo baxay waa ujeedin kor iyo hoos isku mid waa jilaac kala arag wax badan kaaga ma baahno muhiimada wax bur ku saabsan mar walba waan idhaha waa xashitaanta waa ujeedin soo jilaacsan isbuunya camal kala arag qurux maasha Allah soo muhiimada maxaa way qasitaanta make sure marka wax qasanaysid si fiican ani rootigan 15 daqiiqo ka badan xashaaye kala arag waa lagu jimicsada markaasna wax quruxsan oo kala araga ku soo baxaayo hadan waa kan caanaha soo sameysana ku shibaneena wax gurigaada ku sameysata ku qancay ilmaada casriya ugu sameysanay dad marsadee ku imaadaan miiska lagu sharxana waa ka saxankan la ku qaaday miiska ku geynay meel uu diiday malahan soo caanaha dukaanka waxba kama baryaayo kala arag waaye laba wax leh dad qaar baking soda ku daraan baking powder waxaasna maxaa ku geey sokortii caanaha isku shub maanta dhan walaaq leh agstaagnaa maanta dhan dulqaadkaas laga rabo sida xalwa camal waa xalwa marka la karinayo waa inaa kor taagnaata caanaha waa inaa kor taagnaa maanta dhan walaaqdid si quruxda badan saana noogu soo baxay fadlan daayigo ilaa intii la soo gaartay videogeyga like iyo subscribe asxaabtaadan la wadaag si asxaab sidaada camal u helno intaas maxaanigiga tagaa fi amaanillah inta video kale ku kulmeena assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhalinyaranimo qaado oo magaalo gasha oo tiraahdo waan adkaysan kari waaye meel xubaan joogay waxa la leeyahay maryamiba way adkaysatay wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay maryamiba ilaahay tiisi bay raacday ee aad diiday alla tiisi inaad raacdo. I don't know what tomorrow will bring, and nobody even knows the land that they're going to die. I know a brother, friend of mine, born in Pakistan, moved to America and became a doctor in the city of Detroit. We made Hajj, and he died in Mecca.
born in Pakistan, living in America.